afar dhalinyaro kalluumaysato ah oo lagu lahaa xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay waddanka Sri Lanka ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyay. Warkaasi waxay noo qaada dhigaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan. Dhalinyaro kalluumaysato ah oo bishii Abriil sanadkii hore aynu soo dhaafnay lagu waayay xeebaha magaalada Muqdisho raadin dheerna kadib la ogaaday in lagu heysto dalka Sri Lanka oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyay. Bishii Abriil sanadkii hore ayaa xeebaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho lagu waayay dhalinyaro gaaraysa 4 iyagoo markaasi doonaya in nolol maalmeedkooda ay ka soo dhacsadaan. Waxaana la tagtay badda oo kacsaneyd. Telefishinka Soomaali Cable oo baahiyay murugada waalidiinta ayaa ugu dambeyn xogtooda laga helay dalka Sri Lanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dhalinyaradaasi. Dumi insaaniya hoosha ay soo qabatay. Dowladdan way ka go'antahay mar kasta dhibaatooyin noocan oo kale inay dawad tagto meel kasta ay dhalinyaro Soomaali ay ku dhibaataysay maanta inaan ka shaqeynayo dowladda yaraanta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dhibkaasina qabtay wax oo maqaadir wax iska qornaa u ahaa. Dadkan kalluumaysatayskan baddaas ay ku jireen amar qabtay badiya kacday markii ilaa meel ku dhaceen. Marka insha Allahu ta'ala mustaqbalka ka shaqeyn doonaan dhibaatooyinka noocan inaysan dhicin anagoo kaashanayna wasaaradda kadaha iyo maaraynta. Walaalaheena ku xanimnaa ama ku xirnaa sida xaq darrada ah. iyagoo kalluumaysanaya la qabsaday waddanka Sri Lanka. Hadalladkii muhiimka ahaa wasiirada yidhi hawshan iyo shaqadan ayaa u dhabar jabay oo aan ku mahadinaynaa Ilaahay ka sokow. Hadal marka badan meesha hadda kama furna iyagaa yidhi waana mahadinaynaa. Dhalinyaradan dhacdada ku dhacday waxay ahayd dhalinyaro dhacdo rabaani ah, maysan ahayn wax dad ugu talagalay, laakiin in laga geysto degdeg gargaar degdeg ah waxa weeye mas-uuliyad la saaran qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah iyo qof kasta oo haya xil dowlad hayo mas-uuliyad ayaa ka saarnayd. Mas-uuliyaddaas wasiir Mariin waa ay ka soo baxday, marna ma ahan labana ma ahan sida hadda uu gudoomiyaha cadeynayo. 2019 ilaa iyo hadda dhacdooyinka noocan way soo laabanayeen. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Intaas ka sokow, dadkan dhalinyarada ee dhibaatada soo gaartay maanta laba arrin ayay u baahan yihiin. Haddaad xasuusataan, haddii laga hadlay dhibaatadooda ayagana way ka hadli doonaan. Inta aysan Sri Lanka tagin muddo 4 bilood ahayay waxay ku xayirnaayeen badda. 2 bilood ka mid ah way habaabayeen oo cid ay haysteen ma jirin. 2 bilood ka midna markab Sri Lanka laga leeyahay oo kalluumaysi sameynayay ayaa ku shaqeysanayay oo qayb ayay ka ahaayeen. Marka dhibaato waxaa soo gaartay caafimaad, dhibaato waxaa soo gaartay maskaxiyan. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin in tiiraan bixin loo sameeyo oo bahda gargaarka caafimaadka, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha asagoo la kaashanayo bahda caafimaadka iyo xiriirka caafimaadka. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan dhalinyaradan siino tiiraan bixin iyo in maskaxiyan loo daaweeyo ilaa hadduu ka raali noqdo. Aan u joognaa soo dhaweynta wiilashan baxaarida ah ee maxay ahaato bisha shanaad 2021 naga shaqo tagay badda u qaraab doontay. Ilaahay qudradiis badda ay ku dhumeen muddo anagoo ka sabarnay oo maxay ahaato raq iyo ruux aan weynay noloshooda iyo geeridooda. Yaa Ilaahay maxuu ahaato xog soo iftiimiyey inay Sri Lanka ay joogaan kabacdi. Waxaan la xiriirnay wasaaradda dekedaha, ma ahan markii koowaad, markii labaad ma ahan. Inta wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ay nagala shaqeynaysa arrimahan. Qaar ka mid ah waalidiinta dhashay dhalinyarada lala'a ayaa ka hadlay dareenkooda. Farxad bay noo tahay, iidaan iideeda kale murugay noo ahayd, iidaan maanta ayana farxad bay noo tahay. Mahaddaasina Ilaahay bay u sugnaatay. Mahaddaas Ilaahay sugnaatay. Soomaalida waxna la qabatan Ilaahay madaxooda ha jiro. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baan horta marka koowaad u mahadcelinaynaa, kadibna waxaan u mahadcelinaynaa intii muslim ee gaal ka qayb qaadatay arrintaas, ilmahaas dadaalkooda ah. Marka farxaddeenna annaga maanta ma la soo koobi karahayo oo qof wax dhashay oo ilmaheeda ay ka maqnaayeen, qof walba muslim baa dareemi karaysa. Hadda ay ka hor yimaadeen waxaan u mahadcelinaynaa dadka Islaamka iyo intii ka qayb qaadatay baan u mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn, dhalinyarada ayaa ka hadlay in dalka dib ay ugu soo laabtaan. 2 qoysaan ahayn, 4 qofoodna waxay ahaayeen dad maana oo maana doon ka soo halaabay oo maana 5 bilood oo baddaas ku sabeynayeen. 5-taas bilood kadib maana waxay arkeen nimanka Sri Lanka ay arkeen, way soo qaateen, magaalada ay geeyeen,
marka hooga waa kulli waa saldhiga la geeyey waa la xiri waa la susucaali adi kulli luqadana maana ogeynin dadkaas kulli waana alxamdulilah ilaahay maana wahi nogu kastay alxamdulilah waa ku sabrayna insha allah maadaama ana wahi ilaahay keeni waa khayr alxamdulilah waasdan waa ku sabrayna insha allah maadaama ilaahay noo keeni anigan waxaan ahaa aniga keligeyga ahaa dadkaasna afar qofood ay ahaayeen anigan waxaan ahay dad maana oo sirlaangeeska maana ayaa oon la shaqaynaaye doontana waxaa iska lahay nin maana oo la dhahi jiray maana xuseen xabad oo duduble ah iska lahaa doomanka laba doon ay ahaayeen markaas labadaas doon aan la shaqaynaaye markaas sideed qofood oo sirlaanka ay la shaqaynaayeen anigana soomaali qofki keligeyga ahaay keligeyga ahaay marka markii baddabeenta la gaaray waxay dhaheen maana hal doonaa soo dhuuntay hal doon markay soo dhuuntay marka wuxuu yidhi maana doontaas waa soo dhuuntay annagana xagga ma caadeyno ninkan waana xera haddaan tegno hadda ka hore baana hogaa maana waxba isku khilaafnay haddana waan ka baqayna inuuna xero annaga waa iska baxaynaa maanaa seen ku yeelaynaa ma baddaan ku dhigeynaa mise waana raacaysaa marka waxaan ku yidhina aniga waa idiin raacaya maadaama maana hal qofood ahay idiin raacaa meeshaa tegaysan geela ayuub aadan xasan soomaali kabal magaalada muqdisho